dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada bure ee xarunta gobolka togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkii brasilis ee lagaga hadlayay arrimaha soomaaliya ee uu ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga u ciday jenaral faysal cali waraabe waxaana shirkaasi goobjoog ahaa dowladda dhexe ee soomaaliya oo uu ka socday madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale maamul goboleedada ka jira soomaaliya dadweynaha gobolka togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkaasi waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatan waxaan mudan waan soo dhaweynayaa shirka ay wada qaateen faysal cali waraabe iyo cali khaliif gareer waxa weyaan adduunyada weliba qaasatan afrika maanta si toosa loo heshiinayaa dalalkiisa iyo colaadaha badan ka soo dhexeeyay in badan soo dagaalamayay way heshiinayaan waxa weyaan inaga iyo xamar maanta waxba isaga keen xidhan qadiyad ba isaga keen xidhan dantayna inaga ka wada hadli karnaa weliba faysal cali waraabe waxaan leeyahay guddoomiye farmaasho hargeysa keen soo kaxe madaxweyne muuse biixi ha kulmaan ha ka wada hadlaan qadiyadeena sideebad u aragtay shirkii uu faysal cali waraabe kaga qayb galay brasilis ee uu ka soo qayb galay madaxweynaha soomaaliya shirka haddii aad kelmadaaad weydiisha haddaan ka jawaab faysal cali waraabe marka horeba shaxaadaa buu ahaa imikanada uu shaxaad tegay in mid u quseeyo soomaalinimada iyo xamar iyo waxaa maqseeya adigu waa shaxaad tegay marka hadda uu shaxaad tegay midnimada soomaalilan waa muqadis madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan waa salaamaya waxaan leeyahay weliba waan ka codsanayaa madaxweynaha inanta lalaa hindi xilsi gaandhiin nooga dhiga wasiirka arrimaha gudaha in maxkamad lasoo taagaa baan jeclay anuu ninkaa dhakada xiran leh waayo gef uu galay meel aynu ka hanaaqno oo soomaaliya ayuu la kulmay mar hadduu la kulmay madaxweynaha soomaaliya dee kama madoona buur madow buur madowo shan sanadood baa lagu xukumay waa gudahaasa laakiin soomaalilan waa taqaanaa marba jahw saara waa dhiisho marba xaggay doosu dhaas maartay ayuu jeediyaa de marka waxaan leenahay faysal mar haddaan cideen oo soo wasteen oo iska tegey siyaasaddii soomaaliyan oo dhex galay waxba soo goyn maayo kenedi hadduu soomaalinimo u metelay uu halkaa shirka soomaali ahaan u tegey iyo hadduu soomaalilaan ahaan u tegeyba dee waa nin soomaaliya shir soomaali loo qabta inuu ka qayb galay shirkaas shir muu ahayn faysal lagu eedeeyo ama lagu carqaladeeyo faysal iyo brofesorada kale ee meesha tegeyba dee waa arrin soomaaliyeedunbay ka hadleen faysal cali waraabe anigu waxaan u arkaa nin ay xukuumaddu diratay soomaalilan muuse biixi cabdi baan u maleynaya anigu deyn u dirtay isagu u shaqeeya arladana isagu u maraa wax walbana isagaa yidhaahda waa sax wax allaale wuxuu sameeyo khaladna looma arko dowladdaa loo baahan yahay markaa inay arrintan ka jawaabto hadday dee ummadda soomaalilan ee soddonka sano taagnayd musboorka ku xidhnayd hadday ku darayso meesheedii iyo haddii ay u caddaynayso inaanay diran markaa faysal cali waraabe isagaa dirtay madaxweyne muuse biixi baa diray wuu og yahay ha u caddeeyo somalilan warkiisa haddaba waxa weeye faysal hadduu ka qayb galay iyo haddii cid kale ka qayb gashay waa arrin munaasiba weyn ninkii iska cambaarinaya iska dhaliinaya ninkii xusbi eedaynayaba ku eedaynayaba dee isagay jirtaa dadkii madaxweynaha soomaalida wuxuu ka mid yahay dadkii faysal cali waraabe watay lahaa waa siyaasi waa madax xafiisteen ayuu ka mid yahay iminkana wuxuu leeyahay halaga shiro faysal cali waraabe waxaa halka shirnaa waxa waxba ahayn markaa faysal muruga boqolkiiba sagaashu ku saxsayay walaana kula taageysanay dowladdan waxaan ku dhalin lahaa dee inan ka gaabisay arrimihii dabadda wixii dabadda dalka wax looga qaban lahaa hargeysayn la fadhiyoun maaha waxaa ila tahay shirkaas yaan wax dhibo aanu lahayn bay ilatay waana wax wanaag inuu soo jiiday mooyeen yaan wax dhib inagaaman bay kala ilatay waayo hadday inagaa imana sude faysal waa waxgarad waana aqoonyahan waana siyaasi waxyaaba badan buu ka fikiraya dee wax dib wadanka wax yeelayeen inaanu soo kordhiyeen tageenna ayay ilatay raygaga fikirkan qabo dowladdan waxaan ku aaminsan inay ku taageerto waxyaabaa dee wanaagsan uu noo soo tajiidayo ama uu horumarka diin u gaadhsiinayo cabdulaahi maxamuud muuse xudayfi talefishinka caalamiga ee ariel burco